salaadiintan iyo cuqaashan iyo waliba odayaashan oo maanta shir isugu yimid magaalada Berbera ayaa waxa ay ka hadleen dhawaaq maalmihii u dambeeyay ka soo yeedhayay ururada geelayaasha ee xamaalinta degada Berbera kaasi oo la xidhiidhay inay ururadaasi ka cabanayeen in qayb ka mid ah shaqadoodii ay shirkadda DB Well oo kaashanaysa guddida boardka ee degada Berbera ay ka qaadayso. Waxaan odayaashan salaadiintan iyo cuqaashan baaq u direen madaxweynaha Soomaaliland oo ay ugu baaqeen arintaasi inuu fiiro gaar ah u yeesho isla markaana uu xamaalka xaqiisa ilaaliyo. Haddaan nahay cuqaashii gobolka, in badan waan maqlaynay warka DB Wall iyo xoogmaalkiiba is haysta oo gacanta ay kula jiraan oona maqlaynin. DB Wall waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland baa DB Wall ka madaxweynaha, shaqaalaha u madaxweynaha. Waxa weeye dalka hadday u tibi inay shaqo dadka ka qaado uma imanayn inay xukun dhisaabay u tibi. Waxaan leenahay shaqada nimanka xamaalka ay boqolaal sano in ka badan ayay ka shaqeynayeen meesha, dad bay ku koriyaan, dhibaato kama keenaan. Hadba cidda talada haysay la shaqeeyaan waa cidda keliya urur heel lagu soo hagaago ee loogu yimaado gobolka Saaxil. Madaxweyne haddii la sii daynayo ayagana maanta lagu qabsado shaqadii oo laga sii daynayo, markaa DB Wall dekad mayay dhisi wax layaynoo kordhinin. Waxaan leenahay annagoo ku bogaadinayna maareeyaha dekadda shaqada uu dardar geliyey ilaa heer madaxweyne xukuumadda ay imika taagnan horumarka ay ka wado dekadda Berbera. Waxaan leenahay madaxweyne farinta aanu dirayna haddaanu nahay odayaashii gobolka, maanta dalka shaqala'aan baa haysa, ubadkeenni baa tahriibo badaha ku dhacaya, meel walba way tubayiin. Intaasaa shaqaale xoogmaalo gobolka Saaxil ama badeena la hayaa. Madaxweyne waxaan leenahay arintaa ilaali, soo farageli. Halkaa waxaa laygu yidhi guddi la yidhaahdo khilaafaadka ayaa jirta. Madaxweyne guddidaasi mas-uuliyadooda adigaa siiyaday iyo dalka deegaanka mas-uula. Ma garanayno meel ay ka yimaadeen dadkii aqoonta u lahaa dadka xamaalka. Hadday garanayaan xamaal bay farageliyeen dee, oo may labisiyo ugu kala sheegeen. Arrintaasi waxa weeye waa arrinka muruqmaalka nimankan geelaha ah ee ka xamaasha dekadda. Waxaan leenahay nimankaasi waa niman aad iyo aad shaqadooda amba hawsha ay ka wadaan halkani ay tahay hawl qarankana anfacda, deegaankana anfacda. Maantana waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland annagoo ah odayaashii gobolka Saaxil in arrinka aad iyo aad loo eego, oo nimanka muruqmaalka ah haddii beedamkeeda leeyahay, haddii shirkadaasi ay la wareegayso dhammaantoodna ay la wareegto, haddii kalena ay faraha ka qaato sababtoo ah shaqadii ay lahaayeen ayay qayb la baxaysaa. Marka qayb la baxdana waxa weeye dee inay iska tagaan. Arrinkaa waxaan leenahay madaxweyne aad iyo aad uga fiirso. DB Wall waxa weeyaan daynaga ku wareejinay dekadeennii, waxa weeyaan nimankaa jaanabka ah ee ka shaqaysanaya wadankeenni. Waxa aflagaada iyo xumaani oo aynu inooga tegayaa ma jiraan. Waxay haysteen xamaalkii dekadda Berbera. Waxaan leenahay laba qodob oo quluhun bay ku kooban yahay, ama ha la wareegto si shaqaalihii hore, ama farataysiga ka dayso. Waa farataysi, waa qolban yar bay goosanaysaa, farataysiga ka dayso. Intaanu ku dirina madaxweyne aanu ku leenahay hubso oo eegun waa intaasun. Shaqada yara lagu keenay lagu yiri intaasi geel lamu lahayna qaar ka mid ah seexeen guddidii. Inta lagu leeyahay hubso ee hortooda taala madaxweyne waa intaa inuu ilaahay ku karaabeeyo oo tusana. Waanu kaa filinaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrinta muruqmaalka Berbera oo arrin muddo taagnayd, muddo dheer soo rafaynaysay. Madaxweyne waxaan ku leenahay arrinta muruqmaalka dee shaqada ha loo daayo. Haddii aan loo dayna sidii shaqaalihii hore dekedda loola wareega ha loola wareega, haddaan lala wareegin daa laga daayo farataysiga iyo shaqadooda kala bar la goosanayo, waxaas dee wax loo dulqaadan karay maaha. Waa meel ummaddan baa ku nool, 3000 qof baa ka shaqeeya, dad maalinba shaqadooda baa qayb la qaadanaya. Waxaa waa maqdi madaxweyne arrintaa waxaan ku leenahay si mar saddexaad iyo maraad waxaan ku leenahay arrintaa hoos u eeg. Ururka geelaha la yidhaahdo waxa weeyaan dekedda waxay nagaga soo haray. Waxa weeyaan haddii aanay si wanaagsan oo sharaf leh loola wareegin DB Wall aanay loo wareegin, shaqadeeda ayay kusoo faragelin. Haddii ay kusoo faragelisana oo dhaqdhaqaaq badan ka yimaadana dib weyn bay keeni doontaa. Mudana madaxweyne, si adigoon guddi u soo dirin, oon cid kale u soo dirin, meeshaa hoos hawag. Anigu halkan waxaan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, mudane madaxweyne,
arrinka dekedda berbera ka jira geelaha iyo DB weel u dhaxeeya in aad faragelisaad hoos u eegto ayaanu doonayn taasoo in nimanka shaqadoodi laga mijxaabinayo qolada DB weelna waxaan leeyahay diyaar dekedda Soomaaliland bir hore la idinku wareejiyay tacriifad bay lahayd deeha ku wareegina nimanka xamaalka ah ayar shaqadii la idinku wareejiyay daacadii ugu guta nimanka idinku hoos jiraana iyo waxba been idin sheegi waxaan u baaqo duraynaa madaxweena jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay arinka meesha laga dhawaajiyay geela B iyo geela A waxa weeyaan labadaas uu waa murqmaar waa xor B way in la wareegto oo si ay ku yaro la wareegto la wareegto iyo inay deferferent ka deeso waa labada horta hortayada B B way intaasana madaxweena waxa leeyahay wax walba waa lagu horkeenaya wax sax ah iyo wax qaldanba horta markii hore madaxweynay demada meel ka sareeyso la staayaa ma jirtee wixii lagu horkeenay horta iska hubi marka labaad waxaan leeyahay xamaal shaqaalaha hoos eeg xaajadooda aad ugu fiirso waxaa lagu wadaa waa wax qalad ah waayo lix nin oo boorka jooga waa soo seexay intii DB wall joogtayba waxa weeye DB wall shaqaalihii dikida geela ka soo haray inta kale way la wareegtay geelihii ka soo haray waa u diyaar iyagaba in lala wareegay bay diyaar u yihiin yaa mana diidana laakiin shaqadii nimaan ku babod la wareegayna waxaanu qaadan waxay annagu haddaan cuqaashi gobolka nahay waxaanu qaadan karin maaha anay qaadan karayaan maaha mudane madaxweyne dadkaada lagu doortay wadankaada ka madaxweynaa dhib te dhibi lama haynaga tagto ama kuwana ha raacay saalkay kuwii horumarisay mudane madaxweyne arrinkan hortaada u yaalla waad ogtahay adigu war kuguma seegana dee wadankaada ka madaxweynaa warqad miiskaaga saaran tahay da wax ka qabo marka hore madaxweynaha baaq baan u dirayaa baaq aan u dirayaa waxa weeye geele muu dhalan ITB bool qabsatay bo 300 oo qarnib uu joogay waxa weeye dadka maanta shaqaala ah awooyaashood iyo kuwii ka sii horreeyay ee ku rawaxeen BB wall fariin baan u dirayaa BB wall harun marin iyo wanaag iyo tikadaan harun marin nabaan ka fileeli maanta inay idhaahday geeyaal fartaysalayna jawnadoodii iyo lacagtoodii waan bad qaadanaynaa waxaanu qabal meelo kamaal fileed BB wall waxaan leeyahay shaqada amal caad wala wareega geela la wareega ama fara kala baxa fariintaasa BB wall u dirayaa maxamed abdullahi soo fariistay star tv berbera